الله أون حريستي فريان كي سيدا وين دوليدا لوغاية قانايا محمد علي كلاي أيا كوغير يوضي عسبتال كويا لوضن كمريكان كا محمد علي كلاي waxa uu noolaa intii uu dhaxay 1942 iyo sanadkan inuu ku jirnay 2016ka daadiisana waxay ahayd 74 jir waxaana uu ku dhashay gobolka Kentucky ee koonfurta waddanka Mareykanka Allah uu naxariistay Maxamed Cali Kalaay waxa uu xanuun u jiifay ilaa sanadkii 1984 markaas oo cudur uu kaga dhacay habdhiska neefmareenka ee sanbabada geeridiisa ka horna waxa uu la tacaalayay cudurkaasi Maxamed Cali Kalaay waxa uu ahaa feeryahan si weyn dunida uga caanbaxay ciyaaraha feerka culus oo si aad ah loogu daawan jiray ciyaartiisa qarnigii 20aad oo wacdaro badan uu ka dhigay kuna guuleystay bilado fara badan waxaana biladii ugu horeysay uu qaatay 1946kii biladahaasina waxa uu ku mutaystay feerka culus oo uu ku muuqunayay feeryahanna badan mararka qaarna waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa qofka ugu saameynta badan dadka madowga ee ku nool Mareykanka oo codkiisa la maqlo Maxamed Cali Kalaay waxa markii hore lagu magacaabi jiray Cassius Clay balse markii uu rumeyay diinta Islaamka 1966kii ayaa uu iska bedelay magacaasi waxaana uu yiri hadal caan noqday oo uu sheegay in Cassius Clay uu yahay magaca doonsi waxaana uu tilmaamay in aanu rabin isla markaasina uu ka jecel yahay in loogu yeero Maxamed Cali dadkuna waxa uu ka dalbaday kaasi inay ugu yeeraan Maxamed Cali Kalaay waxa uu guursaday ugu yeeraan 4 jeer waxaana uu ka tagay qoys ballaaran oo ka kooban 7 hablood iyo 2 wiil mid ka mid ah hablaha uu dhalay ayaa waxaa la yiraahdaa Leila Maxamed Cali waxaana ay xiisaysaa ciyaarta feerka intii uu muslimay kadib waxa markasta uu ku hadli jiray cod dheer oo uu ku doonayo xurriyadda dadka madow in ay noqdaan dad xora oo aan la aadoonsan isla markaasina dhulweynaha Mareykanka qaybtooda yeeshaa Maxamed Cali Kalaay waxa sidoo kale u diiday inuu ka qayb qaato dagaalkii Mareykanku ku qaaday waddanka Vietnam waxaana uu yiri ma jirto sabab aan ugu dagaal tago meel iyo jirta 10,000 mayl oo aan bambaano ugu tuuro dad aan waxba galabsan iyadoo dadka nigirooga ah amaba dadka madow qaab adoonsiyo loogula dhaqmo gudaha Mareykanka hadalkaasi oo noqday mid ay dunidu si weyn u maqashay Allaha u naxariistay Maxamed Cali Kalaay waxaa su'aalaha warbaahintu ay weydiisay kuwooda ugu hadalaynta badnaa ka mid ahaa markii 1981kii uu wariye caan ahaa weydiiyey inuu leeyahay askar ilaalisa maadaama uu Maxamed Kalaay yahay nin aad caan u ah oo bartilmaameed noqon kara Maxamed Cali Kalaay waxa arrintaasi uu kaga jawaabay Do you have a bodyguard? You don't. I got one bodyguard. He has no eyes, though he sees. He has no ears, though he hears. Mr. Kalaay waxa markii hore uu iska dhigay sidii qof sheegi doona tira badan oo askar ah taasoo ay ka filayeen wariyaha iyo daawadayaasha xilligaasi balse daqiiqad kadib waxa uu yiri maya anigu waxaan leeyahay kaliya hal ilaaliye ama bodyguard kaasi oo wax walba maqli kara wax walba arki kara ogaan kara waxa laabtaadu ay ka fakarayso marka uu rabo inuu shay sameeyana amraya inuu shaygaasi abuurmo waana ilaahay aniga ilaaliya He hears the secrets of those on the quiet thoughts That's God, oh, he's my bodyguard, he's your bodyguard, he's the supreme waxaa kale uu sheegay Mr. Kalaay in kitaabka Qur'aanka Kariimka ahi uu dhigayo qof kastaba goorta uu dhiman doono xilligiisana aanu dhaafi doonin See, in the Holy Quran, the Islamic Bible, it says, not one soul comes on earth without the permission of Allah, God. Not one soul leaves without the permission. Maxamed Cali Kalaay waxa uu masraxyada ka faafin jiray diinta Islaamka iyo awoodda eebe ee ka dambaysa abuurka kownka amaba dunida. Mar uu la hadlay dad badan oo fagaare ka dhageysanayay, waxa uu weydiiyey su'aal ku saabsan, imisa qof ayaa aaminsan in Ilaahay dunida aanu abuurin? waxaana gacanta taagay dadkaasi daawanaya qaar ka mid ah oo masraxaasi ka sheegay inaanay aaminsanayn in dunida ay baabuuray waa kan Maxamed Cali Kalaay oo uu jawaabaya isla markaasina fahansiinaya in Ilaahay abuuray dunida This glass made itself no man made this glass would you believe it if I turned on this television station popped into existence it just no man made it you say Muhammad Ali's crazy waxa uu tusaale ugu soo qaatay koob ay biyo ku jireen oo agtiisa yaalay waxaana uu yiri haddii aan ilaahdo koobkani warshad bani aadan ma sameyn ee iskii ayuu u sameysmay amaba dhismahan aynu ku jirnaa wuu iska sameysmay waxaad oranaysaan Maxamed Cali Kalaay wax badan ayaa ka khaldan laakiin waxaan idiin sheegayaa in abuurka dunida iyo meerayaasha fogfog ee dunida ku wareegsan aanay si dhab ah isaga sameysmin balse xaqiiqadu ay tahay in ilaahay uu abuuray
How do the stars and Jupiter, Neptune and Mars and the sun? Waxa kala dadkaasi uu sheegay in Ilaahay uu ilaalinayo dhammaan noolaha dunida jooga sida ay u dhaqmayaan. God is watching me. God don't praise me because I sida ugaadna nolosha ay tijaabo u tahay nolosha dhabta ah ee aakhiro halka ay tagi doonaan maadaama dhammaan bani aadam ku ay dhimanayaan. God is testing us on how we treat each other, how we live, to see where our real home be in heaven. Si kastaba ha noqotee, dad badan oo caan ka ah dunida ayaa waxay tacsiyeen geerida ku timi Maxamed Cali Kalaay. Dadkaas oo isugu jiray feeriyahanno iyo xubno kale oo caan ah, waxaana dhamaantood bay sheegeen in dunida, gaar ahaan dadka madow aanay heli doonin qof la mid ah Maxamed Cali Kalaay, oo ay ku tilmaameen inuu si weyn ugu doodo jiray xuquuqda dadka madow. Without the permission of Allah, God, not one soul leaves without the permission.